مانكيغا دقدي محبتك الكعالكاغا نفتك مقصودي بالعسيقا إنها قروحدا مانكيغا دقدي محبتك الكعالكاغا نفتك مقصودي ميدي ميدي مونا ميدي كمارمي واي هي ميدي ميدي مونا ميدي ماشي ما تشوتي make it daddy, wanna make it daddy. I'm not gonna arma, hey, make it daddy, make it daddy, make it daddy. Baby, ما بروحني. ما وينك كما هلا make it daddy بيلو. موعد هذا قلنا كوما ديلو. إري مع موية كوما أورقيلو. بدك تدا دوجي، رين موجي. برو قادا جوجي، ما كيغا قوجي. مرك لاف يوطنا محقاقا مروجي. بدك كدا لالك كنو نور سنة. وشي مها معنا مود سنة. موجة عيلا دحمو قوريا مول بان دحقليو معين بانو باهني موجة عيل بان دحمو قوريا مول بان دحقليو معين بانو باهني ميدي ميدي مونا ميدي كمارمي واي هي ميدي ميدي مونا ميدي ماشي ما تشوتي make it daddy, wanna make it daddy. I'm not gonna marry my way, make it daddy, wanna make it daddy. And share borders with Kenya and Ethiopia, two very important allies and neighbors. In many ways, we have to leverage. waxaan qof telefishinada ka hor wareejiyo warniyo dulfiyo meesha ka leeyahay qof dhaw malawaay waxaan qaraabo iyo qoys isqabto oo dhahniyahow waa iska mantagoosaa waa is ceebeynaysaa qof dhaho malawaay wuxuu maanta nala soo hor fariistay Kenya iyo Ethiopia waa xulufo caadi ah dariskeedu waa xulufo alliance ayuu ku tilmaamay waa Kenyaanka duqeeyay dilay masaakiinta beeraleyda xoolo dhaqatada dadka iska baahan Soomaalida jubbooyinka dhooban iyo gedo waa dadkii laayay waa hawadaas ka duqeeyay wuxuu ku tilmaamay xulufo Ethiopianka mar dhaxdaas ilaa ay hadeertaan u fakfakanayo oo ku dhahayo badiina xooga ku qaadana ku dhahayo waliba qayb kamid ah Soomaaliya heshiis la galaayo dadkaas ayuu xulufo ku tilmaamay dhigiin furiina qeyray ninkaas hada u jeedaan oo rabo Jubbaland inuu jaga ka qabto wuxuu xulufo alliance ku tilmaamay xulufo macnaheedu waxa waaye waa dal waa isla soconaa waa macnaha hal meel oo wada soconaa waa xulufo waa sida Mareykanka iyo NATO European Unionka dadkaas oo kala xulufo laha war wax fahma wuxuu ku tilmaamay Ethiopia iyo Kenya inay aniga xulufana leeyihiin oo isku ujeedo aanahay oo isku dhinaca u socon ayuu ku tilmaamay waa habeen iyo maalin dalkeena ku jiraan dadkeena dilaan ee baabi'iyaan dhulkeena qaataan waxba hoola socoto every single minute hoola socoto amxaarada iyo Kenyaanka ay wadaan sida Soomaaliya loo qaadan lahayd adiga hadaa diidan tahay intaas Soomaali ma tihid qadiidna kugu ma jirto dolofkan marka wuxuu nala soo hor fariistay niyo waa soo qaadana muqaaladiis waxa ku soo qaadanaya horta waa musharaxi ugu horeeyay maalmahan da soo hor fariistay musharaxi burka ininka ayaa isku meel la dhigin ilaahay ka baqa musharaxi burka wuxuu ku dhahay bura qaybina rootiya duba muufa duba halab bonus hal ambulance to ku dhahay kan kuma le kan wuxuu ku dhahay Jubbaland toos loogu beerinayo taagaya wadamada dariska marka waxa intaas oo dhan iga daran telefishinada wuxuu soo hor fariistaa Kenya si uu Kenyaanka iskaga gado hadda mesela gabadhan wuxuu ka dhaadhiciyay feeri gabadhan wariyada hadalkeeda aan fasaxa wuxuu ka dhaadhiciyay inuu la shaqeyn doono hay'adaha ammaanka ee Kenya. He will also work with the Kenyan government on the enhancement of security across the border and bolster. waxaan rabaa taariikhina idin xasuusiyo 2 sano ka hor waxaan ku xifaaltanay badeena Kenya waxay damacday badda dhankaas iyo Kismaayo inay xoog ku qaadato maadaama dhankaas badda qeyraad uu ka buuxo hadda dii maanta Turkiga imaanayo maraakiibta keenayo markay wax qodaan meelahaas qeyraad aad u far badan ayaa ku jira Kenyaanka waa og yihiin goor hore ay sahmiyeen Kenyaanka markay isku dayeen inay badeena qaataan waa tii aan la dagaalanay maxkamad la isla koray waa uga guuleysanay maxkamadii Somalia has won its maritime dispute with Kenya in the International Court of Justice. The long-running feud focuses on a maxkamadda markaa ugu guuleysanay Kenyaankii laftirkoodana soo hor fariistay waxay ku dhaheen anaga saas miyaha ciidamadeena Kenya xoog ayaan adeegsanayna hadii diblomaasiyad ay socon weyso waa kan muuqaalka cadeynta ahay
A last option, deploy the Kenya Defence Forces to the subject boundary to undertake their aadan bari ducaale nina aad u xushmeeyo runaantii maxaa yeelay ninkaas qadiyada Kenyanimada ku weyn aadan bari ducaale asagoo na soo hortaagan ayaa wuxuu yiri aniga Soomaali ma ihi Kenyana ahay asaga ku dhahay waa kan muuqaalka cadeyntiis Kenyan Somali because no, I think I should not use Kenyan Somalis. I am a Kenyan. So ninkan duliga dhalay Abdullahi Ali ee dhahaan oo u tartamayo jagada madaxweynenimada Jubaland wuu isqariya laakiin waa aadan bari ducaale ninkaas waa Kenyati qadiyada Kenyanimada ku weyn Soomaali wuxuu ugu soo socdo wax kale ma ahane waa agent Soomaaliya waa qof Kenyan ah dhalasho Kenyan haysto Soomaali hadduu jaga ka qabto adiga maxaa ka filaysaa war waa ogtiin reer Gaarisa nimayahow Ilaahay ka baqa beelo waaweyn oo sharaf badan oo karaamo leh oo dadnimada iyo Soomaalinimada ay ku weyntaana waa ka dhalateen laakiin Ilaahay ka baqa duligan meesha ku aragtiin hala naclo dad Soomaalinimada ay ku weyntaha ani ila ahaadeen ma aqaan wax isbedelay ma Illuminati ma idin galay ani ilaa hadda ma ogi laakiin duligan qof Kenyati musharaxa ahay Jubaland u tartamayo idin leeyahay wax ka qabanaysid wax mudaharaad iyo wax حتى مدع الدين وروح وحنا لسه هالفريست معلم بالك كده بيصو وحورني واحد دخل واتي درات وكل هاي ان كينيا يمحل يجي كينيا إثيوبيا واتو دراتنا لايا ودفاع واتونا لايا وحلقته وروحي مصايدي دنك ابتياشيس ددكي كلا نينكا حلقته ان warmusharaxa tahay waa kugu qaraxday laanku kugu qaraxay waa la ogaaday barnaamijka jaajusnimada Soomaalida lama marsin karo no more anyo meel fariiso hala dhaho hadda television Kenyan damba ku arko meeshana idin soo fadhiya muuqaal fiiri ani markii Soomaali wax laga sheego waa burra ma dhamaanaysa saaxiib meesha la idin soo fadhiya